Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo alaabtaan aad ujeedaan. Waa wax yar oo simple ukun ayay ka samaysan tahay sidaan u kariyo waxyaabahan ka sameeyay. Daawasho waxaan stay tuned. Halkan waxaa igu karkaraya biyo. Waxaan ku ridayaa 4 xabbo oo ukun ah. Adiga se 5, 6, 7, 10 inta aad jeceshahay ayaa ku ridan kartaa ukunta, laakiin aniga qiyaastan ayaan rabay inaan kariyo. Ukunta waa ii kartay, waa ii bislaatay. Hadeertaana waan ka gurayaa biyihii. Waan soo fiiqayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waan soo fiiqay ukuntii waatana, waan ka soo bixiyay qoloftii. Halkaan aan ku soo riday. Hadeerna waxaan rabaa ukunta hal xabbo oo kasta inaan hal mar dhexda ka jaro. Saas ayaan dhexda hal mar uga jarayaa. Xabadaana ayadana sidii xabadaas oo kale ayaan dhexda saas uga jarayaa hal mar. Ugu dambeyn hadda waa kana xabada u dambeysaan jarayaa. Waa ii diyaar ukuntii waatana dhexda ayaan ka wada jaray hal mar. Haddana waxaan sameynayaa dhexdaas yelowda ah ama jaalaha ah ayaan ka gurayaa. Tan cadna gaar ayaan u dhiganayaa. Egg white-ka gaar yogana gaar waan kala baxsanayaa. Waa kana waan kala guray ukuntii. Halkan ayaan ku soo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan ku jajabiyo fargeetadan saa ujeedaanbo. Fargeetadan ayaan ukunta dhexdeedii qaybtii jaalaha ahayd ayaan ku jajabinayaa. Ilaa ay ka noqoto sida aan rabo waan jajabinayaa. Ayada dhan waan dhammaynayaa duu Ilaahay idmo. Waa kana waan soo jajabiyay saanay ku soo baxday waad ujeedaan. Aad ayaan u soo jajabiyay. Waa ready waaye hadeertaan wax waaweyn dhan ma lahan. Waa aad bay u jajaban tahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan sameeyo alaabtii aan ku dari lahaa u gudbayaa. Halkan waxaa igu jira mustard waaye. Mustardkan hot dog ayaa lagu daraa, saladhada lagu daraa, cuntooyinka qaar badan ayaa lagu daraa. Saas ayuu eg yahay. Haddaadan markaas mustard gacanta ku haynin wax dhiba ma lahan, waad ka boodi kartaa oo laazim ma ahan inaad ku dartid. Wixii gurigaaga yaala ayaad ku dari kartaa oo lagu dari karo. Halkaana waxaa igu jira waa mayonnaise. Mayonnaise-kan asagana waxaa lagu samaystaa saladhada iyo cuntooyin badan waad garanaysaan filayaa. 2 qaada ayaan isticmaalayaa mayonnaise-ka. Mustard-ka kii hore waaye. Haddaadan hayn markaas mayonnaise-kaaga 3 qaada ka dhiganaysaa wax dhiba ma lahan. Halkan waxaa igu jira sea salt. Waa cusbo waa ayadana. Cusbada ma ka badinaay. Wax yar ayaan ku darayaa because mustard-ku cusbo wataa. Mayonnaise-kana cusbo wataa. Labadaba waa cusbo. Halkan waxaa igu jira waxaa waaye black pepper. Waxaa waaye filfil shiidan. Wax yar ayaan ku darayaa bahashan ilmaha wax ka cunaaya. Filfishuna way kulushahay zaid waa ujeedaan waa wax yar filfisha. Intaan ayaan hadda isku walaaqayaa. Si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Waa ukuntii iyo alaabtii aan ku daray. Waad ujeedaan say iskugu soo baxday. Maasha Allah. Waa kaasa aad ayaan iskugu soo walaaqay. Markii horan ukunta way ii jajabsanayd qaybta jaalaha ah. Haddana waxaan u gudbayaa sidii aan iskugu celin lahaa ukunta qaybtii caddeyd oo aan gaarka u soo dhiganayay. Iyo qaybtan bahashan ayaan isticmaalayaa bacdan piping bag-gan. Halkan waxaan soo dhigtay koob waaye. Koobka waxaan rabaa inuu iga saacideeyo piping bag-ta saan ugu ridi lahaa ukunta ii qasan. Gacanta waan ku qabsan karaa laakiin saan ayaa ka fudud. Si qurux badan ayay iigu galaysaa. Imana dhibayso waa kaasa ilaa iyo gadaala loo jeedaa. Nozzle-ka caadi ayaa loogu jeedaa. Haddana waxaan bilaabayaa inaan ku guro ukuntii qaybtii jaalaha ahayd oo ii qasnayd iyo alaabtii koobkii. Dhammaan koobka ayaan ku gurayaa. Waatana qaybtii ugu dambeysay hadda ayaan ku riday. Waxaan sameynayaa hadda piping bag-tii ayaan ka bixinayaa koobkii aan geliyay ama galaaskii. Waa kaasa si easy u taa ujeedaan meelo badan kaagama halaabayso. Meesha aad rabtid la straight u galaysaa. Bacda inteedii kale waa ii nadiif qaybta kore waa ujeedaan. Saas ayay ahayd danta aan ka lahaa waa kaasa bacda waa ii nadiif waa ujeedaan. Gacanta haddaan ku qaban lahaa bacda dhan ayaa iga wasaqoobi lahayd. Waa kaasa saas ayuu uga soo baxayaa si yaro simple ah.
haddana waxaan soo qabsanayaa ukunta qaybtii caddeed waa tan ka guray dhexdii halkaasay iigu jirtaa waan soo qasay waxaan rabaa hadda inaan ku celiyo ukuntii jaallaha ahayd qaybtii caddeyd waxaad samayn kartaa haddaadan piping bag hayn wax dhiba ma leh markaad qasatid qaaddo yar ayaad soo qaadanaysaa waad daraysaa qaybta jaallaha ah waxaad dhex gelinaysaa qaybta cad qaaddo ayaad isticmaalaysaa wax dhiba ma lahan laazim ma ahan inaad haysatid piping bag ama iyo nozzle-kan isku jira caadi qaaddo ayaad isticmaali kartaa waa kana waan soo dhameeyay waan ku soo shushubay halkan waxa igu jira paprika waaye paprika waxay ka samaysan tahay barbarooni guduudka iyo wax yar oo basbaas ah sharaxaad ayaan ka rabaa saasa u jeedaan ayaan korka uga biibinayaa kamana bedinay xoogaa basbaas ayay wadataa waan ku yareynayaa waxaan kaloon korka ka saarayaa jab yar oo kabsar caleen ah kabsarta iyo paprikada qurux ayay u yeelayaan waa kana alxamdulillah calaa kulli xaal waan soo dhameeyay saxankan ayaan ku soo guray waa alaab yar oo simple ah casariyaad ilmaha uga dhigan kartaa martiqaad hadaa qabtid starter ayaad ka dhigan kartaa intaad cuntada culus u keenin martida waa lagu bilaabaa oo waa loo saaraa miiska I hope inaad ka hesheen haddaad ka hesheen like saar haddaad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada channelkeena daawasho wacan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh